Senator Yusuf Gelle Ugaas Dhegay ayaa waxa uu ka tagay kursigii aqalka sare ee dhawaan loo doortay. Warqad ayuu u diray madaxweynaha Galmudug isaga oo sababta kursiga uu kaga tagay ama uu iskaga casilay ku sheegay inuu rabo in reerka uu ku matalo baarlamaanka uu ka dhex sameeyo siyaasad caafimaad qabta. Warqadda ayaa waxay u qornay sida tan: ku socota madaxweynaha Galmudug, og guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, og xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, ujeedo ka tanaasulid kursiga aqalka sare. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda sharafta leh anigoo ah Senator Yusuf Gelle Ugaas oo maamulka Galmudug ku matalay golaha aqalka sare ee baarlamaankii 10-aad, uguna adeegay dadka iyo deegaanka si mas'uuliyad iyo macno leh, waxaad marka labaad 12-kii bishii Agoost ii doorateen in aan 4 sano oo cusub idinku matalo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa, buu yiri, doorashadiina iyo kalsoonida aad isiiseen. Anigoo dareensan mas'uuliyadda iga saaran dalka, gaar ahaan Galmudug oo aan matalo iyo reerka aan kursiga xisaabtooda ku fadhiyey, anigoo raba in bulshada ku wada qanacdo habmaamulka madaxda Galmudug, anigoo jecel in la daaweeyo dhammaan walaalaha kursigan ka dhexeeyo, waxaan go'aansaday in aan ka tanaasulo kursigii aqalka sare ee dib la iigu doortay 12-kii bishii Agoost ee sanadkan si aan tolkayga dhexdiisa uga abuuro jawi siyaasadeed oo caafimaad qaba. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan xildhibaanada, waxaan idinka rajaynayaa, buu yiri, in aad aqbali doontaan is-casilaadeyda iyo inaad dib ugu laaban doontaan reerkii kursigan xisaabta u lahaa si loo helo xubintii buuxin lahayd booskan. Guud ahaan saaxiibadeyda aqalka sare, kuwii hore iyo kuwa cusub, waxaan u rajaynayaa, buu yiri, in uu Alle u fududeeyo hawsha culus ee hortaala. Is-casilaadda Senator Yusuf Gelle Ugaas ayaa imaaneysa xilli madaxweynaha maamulka Galmudug uu xalay ku dhawaaqay inay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee ka imaanaya deegaanada Galmudug. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalinka. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.